khaasatan reer Mandera. Waxaan idinku tacsiyeynayaa maanta accident-kii maanta dhacay oo baska Mandera ku dhacay. Ugu yaraan 15 qof ay ku dhinteen, 27 qofna ay ku dhaawacmeen. Waan ka xunahay arrinta, waxaana aan idin leenahay kuwii dad ay ka dhinteen iyo annagaba reer Mandera idin samir iimaan Allah naga wada siiyo. Kuwii dhaawacana Allah u fududee insha allah dhibka gaaray sida ugu degdega badan. Dadkaasi bari waa reer Mandera, waana la dareemaynaa dhibka. Dowladda countygana annagoo dareensan in shicibkaas uu shicibkeeni yahay oona ku xunnahay wixii dhacay oo ah qadar Allah, waxaan u qondaynay insha allah 800,000 oo tacsiya lagu diri rabno inta ku dhimatay accidentkaas. Waxaa kaloon u qorsheynay dadka dhaawaca aad u weyn uu gaaray oo u baahan doona inay muddo dheer mugdostaal in lagu hay u baahan doono 2,200,000 oo lacaga oo lagu talagalnay dadka dhibka zaa'idka uu gaaray oo muddo dheerna hospitaal ku jiri doono. Insha allahu tacaala inaan ku caawino dowlad ahaan, oo lacagtaasna mas-uul uu ka noqoni doono wasiirka caafimaadka Dr. Maxamed Eeda iyo tiimkiisi ayagu fiirin doono arrintaas iyo dadka muuqda ay u qalmo caawimaad liyajliga dhibka gaara awgeed. In annagana ay nasoo saamaysay dowlad ahaan, hal qof oo kamid ah askarta aniga security ayuu ku jiro, Ibrahim Isaaq, in wiil yaroo muddo ila joogo oo dadaalna aad u badan inuu nasiib xumo dadka ku dhintay accidentka uu ku jiro. Tacsiyadaas waana qaybsannahay, waana ku leenahay, waana ciddana waan u tacsiyeynaynaa ummadda reer Mandera oo idilna tacsiyada waan u tacsiyeynaynaa insha allah. Saddex kale oo shaqaalada county Mandera, shaqaalaha khaasatan kuwa way ku dhaawacmeen meesha, dhaawacaasoo hadda siduu yahay weli noo soo kala bixin. Waana la qaybsanaynaa shicibka kale dhibka weyn uu uga soo gudboonaada insha allah. Waxaan ku dhiirigelinaynaa darawalyaasha iyo dadka basaska transportka mas-uulka ah inay taxadar badiyaan inta tababartoodii wasaaradda booliiska Transport Safety Board NTSA Safety Authority. Waxaan rabnaa inay sharciyaasha loogu talagalay jidka inay culays badan saaraan oo mar walbo baabuurtan sida lagu rabo lagu wado in enforcement loo sameeyo. Arrintaasaan leo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.